horeyn dhammaan madax dhaqameedka salaadiinta cuqaasha waxgaradka odayaasha culimaa diinka haweenka dhallinyarada madashan bilan isugu yimid waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran xambaarsan salaantaasoo diiran oon had lahay oon ku matalaya ummadda antaashkooda xambaarsanahay ama cumaamadda musigo ayaa baan idiin sidaa guud ahaan marka ugu horeysa salaanta waxaan siinayaa beelweynta habar jeclo ee walaalahaya ah ee saaxiibka nahay khaaska ah dhallinyar iyo waayeelba caruur iyo cidoodaba beelweynta habar jeclaan ahamiyadda koobaad siinaya oo aan ku dhaato oo ahta igu kaliftay inaan xalay toolo usoo guureeyo anoon weliga habeen socon ee aan xataa saaka halkan ugu soo jarmaaday ee aan usoo guura bahleeyey marka laygu yidhi bay ahayd waxaa guddoonaya beelihii bariga burco haddaan taaganahayna waa soo dhaqaaqaya haddaan jiifana waa soo dhaqaaqaya sharaf iyo xushmad gaar ay gu leeyihiin lama ilaawi karayo abaalkayn iskashanee lama ilaawi karayo waxaan horta mahadnaq ballaarano buuxda oo kaliya laaba halkan waxaan ku xasuusanayaa madashan barakaysan ee isla maanta bishii oktoobar markaan idinku nimid anagoo safar ceelalya ah waxaanu ceelalyadu ahayna aad garanayseen sida boqolkiiba boqol dee aad nooga ajiibteen ee aa uga soo baxdeen kaalinta geesinimada leh wax ku oolka ah insha allahu bismillahi kariimto maskaxdayada ka baxaysa maaha sababtoo ah dee halkan wixii aan u nimid jawaabteedu waanu helnay ha wala lagu quus qaato abaalka habar jecle ma celisaaba qaarna weydiin jireen intay celisay waliba siyaado ku dartaa baana ku nigi ya oo gobonimadu waa u dhalasho ha taasina waa duur xul bay iga tahay ha waqti dambaan imika lasoo ku soo beegmay mikrofoonka wax badan baan odhan lahaa ha waxa weeye waxaan ku soo noqonayaa madashan bilan ugaas maxamuud axmed ayaa baan u ducaynayaan duco ballaaran sida iyo reeldood reerkaa reerdoodoon aad u jecelahay oo dee sidaa la sheegay lafdhabartiiya oo lafdhabarteeniya oo haliyeeya badan ka dhasheen rag badan ka dhasheen oo waxgaradii aqoonyahana aba waa jeclahay allahu naxariista duqsi baan xasuusanayaa rag badan oo kale ay xadantaynaya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyagana ducaanu sidaa iyaguna inay noo duceeyaan baan insha allahu jeclahay ugaaskaalka waa ku boqraynaa waa ku caana shubaynaa taasaa marka hore iyo xadantaynaysay oo aan ka horumariyey waana tu laysku lahaa ilaahay ballankii waa jeclaa intaasoo dhan oo waxgaradkii iyo labeentii maanta habar jeclaa iyo odayaashii iyo waxgaradkiiya inaan salaan gacansaare la soo gaaro waa jeclaa ragga salaadiinta ee suudaan maxamuud guuleed iyo boqor maxamuud cali carab iyo salaadiinta waaweyne halkan maanta fadhida suudaan siciid iyo iyaga hadhiyo habeenba waa wada joognaa laakiinse shacbiyadii beelweynta habar jeclo inaan maanta halka uga mahadnaqo ayaan insha allahu bismillahi kariim ahmiyad gaara siinayaa somalilan oo dhan baa guulaysatay inagoo qori meel guulaysanne maanta madaxweynihii aanu dhisnay dowladdii aanu dhisnay dowladdaa dhalatay dee mucaaradii maxaafidba dowlad bay u tahay isku in baynu u jirnaa laakiinse da waa ku suntannaho taa cidina naga riixi mayso yaaha taa waa ku suntannaho ee cid inaga riixi mayso ragga hawsha usoo galay meesha waa fadhiyaan laakiinse dee waxa weeye kamana xigno oo dee waxa weeye somalilayn oo dhan ilaa milowyo cado ilaa mil xag ugu yoocada dee waa u de waa u xukuumado waxa taasi waa siday horeba u ahaan jirtay weli waxa laga yaabaa inay naga badsadaan bar dadkii xataa maalinta aynu isdaba jimicsanaynay inay naga badsadaan baa suurtagala yo taasina waa suurtagal waayahay markayn madalahaasoo kale isugu nimaadno waxyaabaha dee kaftankuna kolle waa iska dhacayaa suudaanna kaftan looga wanaagsan maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayin baan abti ku idhaahdaa maalintii dambe u yimid wuxuu igu dhahay suudaan xasan oo ya dee ninkuu buurano waan ahay inan reer daahirina way dhashay xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah dee mayana jeegaantaa baa ku dhashay baan kuu ya ina jeegaantaa baa ku dhashay inantayd baa ku dhashay intaa reer daahir ya nin kaloo sale baan la ilaa sida yidhi waa nin maalin walba abti buigu dhaha suudaan xasane daanna cimraan bay dhalay dee waa yaaban wadaadna inan jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi oo dadka waa iska xignaayo ya halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku ha inanta jibraa bakor ya
abtimaadu tihiin idin kuna ogaada insha allahu bidbillaahi qoryaale intaasi waa iga kaftan aanu soo gondadego marka hore waa salaan iyo duco marka labaad waa hambalyo marka saddexaad waa caanashad iyo ugaas maxamuud oon insha allahu bidbillaahi kariim aanu qalbisan ku boqrayno niyad saliim aan ku boqrayno oo aan insha allahu bidbillaahi kariim halkaa aan ku caleemasaari doonno oo aanu halkaa uga soo kicitinay midda saddexaadna kolle qarankeena allah inoo adkeeyo dowladnimada dowladdaan dhalatayna allah inoo adkeeyo waxa maalmahan baa aynu ku jirnay dhinac kale haddaan ka hadlo dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad baynu yaro galnay ilaahay xaaladii horena waa ina soo dhaafiyey xuduudaha soomaaliland in badan baynu dowladaha ku haysanay oo ilaa in xukuumaddu ha gaadho xuduudaha ha la sugo waa ku garab taaganahay ciidamada qalabka sida iyo dowladdeena barakaysan ee jamhuuriyadda soomaaliland sugitaanka xuduudaha qaranka maanta la sugayo waxaynu uga digaynaa waa la soconnaa ciidankeena qaranka taashka inoo saaran hadh iyo habeen bay iyagana ku seexannaa howlgalka waa ku hambalyaynaynaa inay sugaan xuduudaha dalka oo ayo cadi istaagaan waa ku hambalyaynaynaa waxaanan u sheegaynaa dariska hadday soomaaliya tahay iyo dowlad goboleedkan dhinacayna soo saaray waxaanu jecelnahay sharaf baanu jecelnahay inaan idinkula noolaanno waxaanu jecelnahay wanaag inaan idinkula noolaanno laakiinse yeeli mayno aqbalina mayno intaa ka dhul ah oo soomaaliland leedahay lagu soo xadgudbo insha allahu bidmillaahi kariim waa difaacanaynaa xuduuddiinana ku soo xadgudbi mayno taasaanu diyaar u nahay baanu leenahay dan madax dhaqameedkii nahay ugaas maxamuud oo ku soo dhawow walaal waa laga waramay taariikhda ugaaska si weyn baa looga sheekeeyey dee ninka hure walan waa labaatan sano ka hor caleemasaare bayn inagu maanta ayaynu caleemasaaraynaa intaasaa inagaga filan guddiga cirka iyo dhulkana ka bixi maayo wuu la joogayaa waa guddi la yaqaano oo haddii rabi xugmaayo rag diimalo haldoor isugu tageen anu ugaaska waxaan leeyahay guddigaasi mar walbayay kaa fogaane cirkiiyo dhulka way kaaga soo gurmanayaane labadaba waa kaaga soo gurmanayaan xaalad kastoo kugu adkaataa waa raggii jiibtiyo jaantaas la barateene annaguna guddiga cirkiyo dhulkan xataa usoo diga rogonayna annaga laftigayo oo insha allahu bidbillahi kariim dayna dhuuxyadiya raggaasi dee waxa weeyaan nimba dhinku ka cuslaaba meesha horta isugu yimid ya guddigii kale weyneydna waa fadhiyaan dee guddoomiyihii beelweynta habar jeclo saaxiibkaya waan shaqadiisa ku qanacsannahay insha allahu bidmillahi kariim ugaaska waa boqraynaa ugaaska waxaynu ku boqraynaa qur-aanka cadadkiisaynu ku boqraynaa allahu akbar baynu ku boqraynaa waa soo dhaweynaynaa insha allahu allah xilka ha ku xiltiro xilka allahu fududeeyo xilka allahu fududeeyo dalka allah inoo wanaajiyo awlaadda allah inoo barakeeyo arsaaqadda allah inoo barakeeyo caafimaadka dadii xoolaba allah inoo sugo abaaraha allah inaga jabiyo raxmad khayri qaba allah inoo shubo raxmaad khayri qaba allah inoo shubo bogeena ilaahay burcada isku mariyo walaalnimadeena la xoojiyo ugaaska maanta halkaan ku doonan inaan ugaas qiimo badan weeyaan insha allahu bidmillahi kariim allah xilka ha ku tiro ugaaskiisa maha ka shaqeeya allah ka dhigo kii soomaaliland u shaqeeya allah ka dhigo kii dalkiisa diintiisa dadkiisa baanfaca allah inooga yeelo wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.